وعن او ونكسن داوديال مركزو نغا داونيسان كسو دوادا وريسي اي اي سورة غشي انا لييشو احمد ولي حسن او كامل اه مامولكا US Wire وا اب عصب او اه تلايفان كادا كلاسو دي كرتو اسلامر كانا اه لعاق ودري كرتو اه لدا دا اي قرابة دا اي جوغا افريكا اب كان عصب او دوان لغا هرقلية دالكا مريكن كا ايا وحان جعلا هاي انا سؤالا دورا اه انكا ويديو احمد ولي ila soo dhaweey markii hore aan dhaweeyay wadna mahadsan tahay in abkan US Wire basharaxaad naga sii abkan US Wire waa application ku sahlaya kuuna fudaydinaya sida oo inaad dadkaaga sida ugu fudaad wax u gaarsiiso waqti kasta iyo mar kasta ayaad wax gaarsiin kartaa kuma koobna inaad shaqo joogto inaad guri joogto meel kasto joogto aad qofkaaga wax uga diri kartaa halkee ayaa abkan laga heli karaa markii abkan waxaa laga heli karaa hadaa isticmaasho Apple telefoonka Play Store ka kala soo degaysa Apple Store ka hadda Galaxy isticmaashana Play Store ka kala soo degaysa yaa isticmaali kara abkan oo lacag u diri kara hadda waxa isticmaali kara dhamaan dadka ku nool isteedidan aan ku sheegi doono Minnesota Atlanta Maryland iyo Washington DC isteedida kalena sida ugu macquulsan ayaan iyaguna u gaarsiin doonaa waan dareemina baahiyo badan baa ka jira codsiyadooda hadda waan aragnaa maamulku waxay ku hawlan yihiin sida ugu fudud inay u gaarsiiyaan iyagana hawshooduna waa insha Allah inkastoo aan ka mid ahay macaamiisha hadda abka la soo dagay oo lacag ku dirsaday bilahi la soo dhaafay haddana dadka inta badan ee Soomaalida ah ee ku nool gobolada kale aad bay u xiiseynayaan inay helaan inkastoo aad sheegtay inaad ku hawlan tihiin ma ogaan karnaa xilliga ay heli karaan serviceka insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u rajaynayaa inaan u gaarsiino dhawaan way heli doonaan hawshoodana waan wadnaa way inaan lacag ku dirsado abkan oo aan la soo dego haddii aan ku nool gobolka Minnesota oo kale shuruudo ku xiran miya jira wax shuruudo ku xiran ma leh kaliya waa inaad taleefankaaga soo qaadataa haddaad taleefanka Apple ka wadato haddaad App Store ka tagtaa haddaad Galaxy wadato Play Store ka tagtaa kaliya intaa way shuruudo kadib aad soo dejisataa qof alle qofkaad wax rabtaad wax gaarsiisa hana ka dhexgalo xitaa waxaan yar isku daynaa inaan yareyno baahiyihii ahaa inuu qofku yidhaaho maxaa la yidhaahay oo maanta magaalada waan ka maqanahay oo cudurdaaradii noocaas oo dhan inaan sida ugu macquulsan u fudud inaan u yareyno isku dayna sababtoo qofku meel kasta uu joogo ayuu abkayga ka isticmaali karaa haddii la haydo marka waxaan leedahay qofka loo diraya oo lacagtan si degdeg ah ku heli doona oo durdaarkii badnaa magaaladan ka maqanahay xawaalad ma tagi karno way yaraanaysaa qofkii halkan joogana isaga qudhiis way ka yaraanaysaa oo waxaa ka xiga one click oo ah inuu taleefankiisa kala soo dego abkan aad intaasaa ka xigta xitaa haddii xaalada emergency ay jiraan marka qaar waxaa jiraysa in waddankii xaalada emergency oo degdeg ay jiraan xagga markaa istiraahid xawaaladda ay xidhan tahay xaggana una qofkii helaynin una waqtiguna kuu saamaxaynin qofkii inuu ku sugo maadaama waxaasuna ay jiraan waa sababaha nagu kalifay inaan marxaladaha noocaas aan yarayno way in waddamada ayaa lacagta loo diri karaa marka waddamada hadda loo diri karaan ka shaqeyno aan xarumo waaweyn ku leenahay wax ka mid ah waa Ethiopia waa Suudaan waa South Sudan waa Djibouti way qofka marka lacagta u dirtaa ma dollar baa ku siinaysaan mise lacagta currency-ga waddankaasi ay ku bixinaysaan meel kasta uu joogo ayaan ku siinaa waddanka lacagta laga qaato iyo qiimaha ugu fiican ee marka la bixiyo sida ugu fiican in ugu adeegi karno oo ugu adeegaynaa qofkii caawitaan raba 24 saac oo furanahay shaashadaha uu nagala soo xiriiri karaa ciwaanadayada emailka telefoon nambarka website kayaga 24/7 oo furanahay wixii information uu baahan yahay 24 saac oo shaqeyna xarumo waaweyn waxaan ku leenahay xafiiskayga ugu weyn oo qaran kuugu daro wuxuu ku yaalaa Washington DC 24 saac oo furan yahay insha Allah wadna soo boon qadnoonta waan kugu soo dhawayn doonaa waa maxay marka sababta aad abkan aad u abuurteen isla markaana doonaysaan ugu fududaysan qaabka lacag dirista abkan waxaan u abuurnay baahiyo jira awgeed sababtoo ah waxaa jira gaab badan oo dhexeeya dadka xaggan jooga iyo dadka waddankii jooga soo waxaan isku dayna sida ugu fudud ee isku soo dhaweyn karno inaan sameyno hadii la haydaho ilaahay waxaan ka rajaynaa sidaan u bilownay inuu noogu dhab yareeyo haddana hawsheedii waan wadnaa tusaale ahaan waxa ka mid ah deeqo hadii maanta lagu soo waco kuuma qaadanaysa inaad tiraad shaqaan ku jiraa shaqadii baan ka baxayaa shaqada waan dareemi karnaa waddankan aan joogno waxaa jira dhibaatooyin badan oo maanta soo shaqeeyeen aad waddadii traffic gasho banki martood cash la soo baxdo caqabadahaas oo dhan baan isku daynaa inaan yareyno tusaale ahaan oo kale markii aan doonayo inaan Ethiopia lacag u diro qofka maxwaalad oo ka qaadanaya mise isaguna
waafudaysayna mobilkiisa ama bankigiisa ugu shubay qof aliyo qofka xaga loo diray wax aliyo wuxuu isticmaalayaan lacag isku siin hadduu isticmaalo bankiga hadduu isticmaalo eber hello cash taleefankiisa wuxuu ku isticmaalay ugu dhacaysa iyo sarifka ugu fiican una sahlaysa in qofkaasi una meel tagin qofkii xagana hadduu shaqo ka soo baxay uu daalanaa annaguna intaa ka caawino inuu qofkiisi sida ugu fudud wax u gaadhsiiyo USY waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga ku soo degsatid lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Itoobiya adigoo ku sugan gudaha Mareykanka USY waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid in aad xawaalad tagto adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa weliba qiimo jaban qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si degdeg ah USY waxa ay ku taalaa gudaha Mareykanka gaar ahaan gobollada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia Atlanta maamulka USY waxa ay ku hawlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen gudaha gobollada kale ee dalka Mareykanka hadaba ha moogaan in abka casriga ah ee USY